بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان بس دنيا دعالة كجوكتان ومركلة برنامج شديني تحناها يتكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج عصب أنه إمك الدهفور دون إن شاء الله أنا نقودنا إنه نقود رمي تحناها برنامج كوه حنوقم قاعد هني دمع عرمي يدو قد دولة ديت دمع عرمي يود وضد الله مر الدولة نمرة أيه نكحل دونا إن شاء الله برنامج كنا وحايقو مرتيا وشاشة دكتور عثمان بروفيسور قاسم حرسي فارح وجوجا دلك كندا inta badan ka faalooda arrimaha geeska afrika buugaag badan ka qoray arintana caawan ka hadlayno gudeeda een mudan soo dhaweey kadib een dabcan farta keesana ama konta keesana u dambeeyay waxa lagu tilmaamaa geeska afrika gaar ahaan degelada soomaaliyeed in magaalada iyo miyiga ay isku dhaxmilmeen taasi oo laba dhaqan oo aan islaahayn ay runtiisa hardiyeen dabadeedna ay ka soo dhaxbaxday waxyaabo badan oo burbur ah iyadoo miyigu dhaqankeedu u dhaqan wanaagsan yahay ayaa hadana waxa lagu tilmaamaa markay magaalada uu yimid inu dhaqankii isu bedelay dhaqan macan gagnimo ah ama darka in la kala riixdo oo dagaalo iyo arrimo lagu riiqmay ila maalinkan maanta ay socdaan arrimaha ayaan doonaynaa wax ka weydii su'aashayda koowaad waxay tahay waa maxay faraqa u dhaxeeyo dhaqanka miyiga lagu agaasimo iyo dhaqanka magaalada soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim dhaqanka miyiga iyo dhaqanka magaalada horta waxa ay ku xiran tahay marba kolba qolada laga hadlayo ama qaarada laga hadlayo marka qaar masalan marka aan reer Yurubka ka soo qaadano waxa weeyaan dhaqankooda miyiga iyo dhaqanka magaaladu ma kala fogo oo waa dhaqamo isu imaan kara dhaqamadaasi waxa weeyaan dadkaasi waa reer beerileey bay u badan yihiin ama kalluumaysato ayay u badan yihiin kuwaasina markii horeba waa iska dhaqan waxa weeyaan decent oo dhaqan macnaha hayi ah weeye oo degan dhaqankaas degan marka uu aqbali karaa magaalanimada dhaqso ula qabsadaa oo la jaanqaadi karaa dhaqanka kaleeto ee ah dhaqanka xoolo raacatanimada waxa uu yahay dhaqan aad uga fog dhaqanka magaalada iyo nidaamka magaalada oo dhan ka fog weeye wuxuu u baahan yahay dhaqankaasi marka in waxa la dhaho complete shift inuu xoog usoo wareego oo hal mar isoo gediyo amase uu xoogaa waqtiyo qaato sidaas ayay marka dhaqamadaas kala duwan yihiin soomaaliya marka aan usoo noqono dhaqankeedu marka aad buu u fog yahay oo dhaqanka baadiyaha oo reer guuraanimada keliya ma ahan waa dhaqan reer guuraa oo kusoo barbaaray qaab ah maxay tahay cunfi waxa ah oo maaratay argagixisanimo camal ku jirto ama violence waxa la dhaho englishka marka dhaqankaas oo xanaaqa iyo carada iyo ciil kambiga iyo isciilaysiga ku koray waxa uu yahay dhaqan markastaba colaaddu ay ka horeyso waxa weeyaan dhaqankeena marka soomaalida ee baadiyuhu waxa uu qabay dhibaato kale oo dhaqanka la sii xiriirta baa jirtay dhibaatadaas waxa ay tahay inaanu ilaa iyo nolosheena hadda qiyaastai inta anigu taariikhda baaray ugu yaraan 2000 sano inaan ku jirnay colaado oo dagaalo culus aan intaa ku jirnay in ujeedada uu wiil u dhashaba ay ahayd oo ujeedada wiil loo doonayo inuu dhashaba ay ahayd inuu dagaal galo oo masalan marka gabar la guursanayo waxaa laga fikiri jiray qoor inay tahay oo gabar dheer oo xoog leh inay tahay si ay wiil xoog leh u dhasho si uu wiilka xoog galena uu u qaado hub u qaado oo uu markaa u dagaalamo oo haddii gacan lagu dagaalamayana uu iska dhicin karo haddii kaletana uu hubqaad yahay oo gaashaan qaadka marka sidaa la yidhaahdo qaabkaas baan ku soconay oo dagaaladaasna de waxaan ugu kalifay waxa weeyaan waa iska taabanaya waxay tahay dhaqanka dagaalka ka dhexeeyey qabiilooyinka amxaara iyo tigre oo dhinac ama kala marmar ah iyo qabiilka soomaalida dhibkii hor dhex yaalay waa wuxuu noqday mid daa'im ah oo iska socda weligeesa halkaas haddana waxaa sii dheeraaday in soomaalida dhexdeeda iyo dana jifojifo isu layso oo qabiilkii soomaaligu dhexdiisa islaayo haddana qoys qoys isu sii laayo haddana bahbah isu laayo marka nolosheeni oo dhan baa waxay ku salaysantay nolol dagaaleed haddana waxaa noo sii dheer nolol abaareed oo abaarka carar ah haddana waxaan marka noloshaas harjidka ah baan maaragtay kafax kafax kusoo kornay maadaama ay sidaas tahay dhexgalo professor aan kaa dhexgalo
ان ميجا مركا لا جوغو رونا هانتي ان قابلو اغاسيما ايا جيرو اما دك قارب اي افكران ان ساد شيكتي اولادا جيره يا ابارو يا حنونو قابو فكر كو انت بدن و هو كسليسان يحي جيل لا كلا قادو يعني دول لا كلا بوبو او سيرا وحيابا بدن او رنتي اولادها للبا اما ابورا لكن مركا اي نقطو وحيابها قار ميجو دك جوغو وي كو وناغسين لكن waxay miyiga inta badan ka jiro in qof walba uu suhudin taasi qabiilkiisa uu degan yahay ama jifadiisa wixii ka talawsan uusan waxba ka qaban karin uusan xal ka gaari karin laakiin meesha uu joogo uu ku yahay yani kali yuduu asoo libeela ego ma la kareen qofka markuu ku barbaaro nolosha naca ah noqdo qof heema oo gaatama oo nolol bayaal u jooga ha wa saas weeyaan wa qof mar walba ba xalad jooga oo markay ha ha tafaan wa qof xalad joog ah oo niyadisa kacsan tahay ya en saas weeyaan wa mid en waxa kala jirta marka dhaqanka sidiisaba waxa dhaqanka loo kala qeyxaa en dhaqan adag iyo dhaqan jilicsan ayaa la kala yiraahdaa haddana dhaqankaas mid kasta oo adag ama mid kasta oo jilicsan baa waxaa loo kala saaraa ee mid maadi iyo maadi la'aan oo material culture iyo immaterial culture baa la kala dhahaa marka dhaqankaas oo qaabkaas ee materialka marka uu yahay waa wax la taaban karo oo qalab cunto alaab wax la isku dagaalay xoolo la isku dagaalay weeyaan waa wax la taaban karo midna waa wax ficil ahaan lagu muujinayo dhaqankan marka wuxuu u badan yahay midka oo hard culture ka ah oo haddana material culture ka ah yaa dhaqanka Soomaalidu u badan yahay kaasaa wuxuu keenaa in dadkii xeerar baan leenahay runtii intooda badan fiican oo u dhigma shuruucda reer galbeedka oo kala taxataa u dhigma laakiin qaabkaas xeerarkaas iyo waxaas oo dhan waxay ku saleysan yihiin dhacdooyin dhibaato dhacday si loo xaliyo kaliya dhibaatadii dhacday si loo xalin lahaa unbaa xeer laga degsaday laakiin kuma jirto wax horumarin ah kuma jirto wax wax agaasin ah kuma jirto wax wax nuurin ah in kaliya waxa weeyaan dhibka sidee macnihii looga hortagaa xataa kuma jirto waa marka uu dhibku dhaco sidee loo xaliya kaliya yey dhaqankeenu ay ku saleysan yahay way yahay waa qodob aad muhiim u ah markale ayaan dib u dhigan doonaa oo aan ka hadli doonaa waxa jirta bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay ugaarato waxay leedahay kalumeyto waxay leedahay beerley waxay leedahay dad geedisley oo magaalo jooga oo reer magaala intiba waxaa afduubay aragtidii reer miyiga maxaa u sababahaas leedahay intaasi oo qayb oo jirta in maanta la yiraahdo Soomaalidu waa reer guura oo aragtidii reer guuraanimadu ay daabiyad kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta ay ka hana qaado way sahlan tahay taas jawaabteedu oo waxa ay tahay maxay tahay Soomaalidu magaca Soomaali sida uu ku yimid ba marka halkaa in laga qeexay tahay Soomaali waa Soomaal Soona waa haraga saanta iyo xoolaha iyo hilibkooda iyo waxaas weeyaan ba Soo la dhahaa Soomaal waa macnaha shan bay Soomaali u qaybsantaa shan qolo waa Soomaal oo xoolaleyda ah xoolaha kuwa isticmaalaya iyo tumaal mid ka biraha tuma warshadleyda oo maartay soo saaray wax soo saarka qalabka sameynaya bir iyo midi iyo kab iyo sameynaya waa tumaal weeyaan waxaa kaloo jira marka afmaal kuwa la dhaho afka maala keliya oo turfutorial ah ama gabay intay akhriyaan maartay ku qaata xoolo ku dhaca afmaal iyana way jiraan waa wixii hore u jiray marka laakiin waxaa kulli isku fuuqsan doona Soomaalka marka waxaa kaloo jira biyo maal oo ah kuwa biyaha maaragtay ka kolomaysta oo reero biyo ah biyo maalka la jiraa waxaa kaloo jira baaji maal oo hadda baajiinta kuwa la dhaho oo qabiilkaasi ka hareen waa baaji maal waxa weeyaan beeraley marka baaji maal biyo maal tumaal afmaal iyo socmaal bay shantaas ay ahaayeen kulligood marka waxaa isku fuuqsaday socmaalkii sidaas bay marka hadda maanta uu dhaqankii Soomaalku uu magaci waddankan u qaatay asagena la isugu yimid haddii la isugu yimid Soomaalkii ayaa haddana waxaa loo baahan waxaa timid magaaleyn iyo dowladnimo marka Soomaalkii kuma fiicnaa afarta kala dhan way ku fiicnay laakiin Soomaalka kuma fiicnaa haddaba Soomaalkii si uu ula qabsado
waxay noqotay in uu marka ay dhib qaadato haddana soomaalkii oo dhibaatadii hore aan ku sheegay oo dhan qabta iyo madaxadaygaiyo qabta halkiibay arrintu nala raagtay oo muddo nala noqotay oo tusaale waxa ah marka aad dib u fiiriso dowladihii bilowgii dowlad markay noo bilaabatayba ilaa iyo hadda la joogo oo 60 sano kor u dhaaftay ruwaayadaha waxaa weli lagu jirayaa dhaqan magaalo iyo dhaqan baadiye miyi iyo magaalo ruwaayadihii waa sidaas heesihii waa sidaas kaftankii waa sidaas marka waxa weeyaan weli waxaan la tacaalaynaa oo la rafaadsanahay sidii magaaladii iyo miyigii laysu qabadsiin lahaa arrintaasina waxaa la rabay inay ku ekaato 10 sano gudahood in ay ku xalismato oo dadku si fiican isu gediyaan ama wax un lamida 20 sano xataa 30 sano xataa qaadato laakiin hadda 60 sano iyo googo inay nagu qaadato waa cillad ay sababayso dadkeena oo ay marka waxaa ku batay waxaa nagu jira cunfigii ahaa hardanka iyo hardankii oo talo ay loo adeegsado hardankii oo nin walba marka uu rabo inuu wax qabsado uu ku awrkacsado magaca qabiil oo talo ayay ku yiraahdo oo halkaas laga wado taasaa marka caqabada ugu weyn ah oo caqabadan ugu weyn hadda waxyaalo lagu xalin karaa jira markaas oo meel laga qabtay leedahay laakiin waa in laysla fahmaa oo wacyigelin badan bay u baahan tahay waayahay waan kasii gudbaynaa marka rofesore arrimaha sheegtay iyo kuwo badan oo kalaa jira waa maxay sida ugu haboon ee labada dhaqan ee soomaalka ama nimankan de xoolo dhaqatada iyo dadkii magaalada ku noolaa ee beeraleyda ahaa ee gareen magaalka ahaa sida laysu waafajin kara labada dhaqan iyadoo dhaqan walba la siinayo ixtiraamkiisa waxaa fiican dhaqan walbaba macnaha xataa marka la fiiriyo soomaalida xoogaa kala duwan dhaqankooda isdhexdiisa xataa marka la eego dhaqan walba wuu fiican yahay in badanoo fiican baa ku jirta in yar oo qaldanna way ku jirtaa marka inta fiican waxay u baahan tahay dhaqamadaas in dhaqan walba inta la eego intiisa fiican laga qaato oo miida lagala baxo si miida lagala baxo marka waxay noqonmarka la dejinayo qaanuunka la dejinayo xataa in la eego qaanuunadan maxay ka yihiin dhaqamada soomaalida dhaqanka waqooyiga maxay ka yihiin dhaqanka gobolada dhex maxay ka yihiin dhaqanka koonfurta muxuu ka yahay in saa loo baarbaaro marka dhaqamadaas marka laysu keeno kan ugu fiican oo kaleeto la waafajiyo dhaqanka caalamiga ah lana waafajiyo nolosha cusub ee magaalanimada lana waafajiyo cilmiga iyo caqliga cusub in la waafajiyo iyada oo si guudna loo waafajinayo sharciga islaamka qaabkaas baa horta xag dowladeed loo dhigi karaa xag waxaa ku saaray dhaqan ahaan oo dadku ay ku dhaqmaan taasna waxaa loo dhigi karaa qaababkan ah dadka magaalaynta waxa weye maantay meel dhexaan joognaa oo dhaqankii baadiyahana waa laga tegay dhaqankii magaaladana lama gaarinin waatanu ku maamaano waa taasi waa dawacadii socodkeediina ka tagtay socodkii nebigana gaari weyday meeshaasaanu joognaa marka magaaladii baa naga sii burburtay markii aan kicin lahayn waxaan u baahannahay in marka magaalayntii xoogga la saaro oo magaalaynta marka xoogga la saarayana la eego qofkan maxaa u danaa oo cilladda ugu weyn oo la rabo in laga ilaaliyo waxay tahay markasta dhaqan horta waxaa laga ilaaliyaa ama laga dhisaaba qaabka dhaqdhaqaaqa qaabka wax soo saarka qaabka wax isticmaalka qaabka dhaxalreebka qaabka dhaqanka socdaalka ah iyo qaabka ah wax alifidda iyo wax maaragtay cusboonaysiinta intaasoo dhan marka la fiirfiirinayo in loo eego dhaqankii baadiyaha waxa weeyaan hadda duruufihii awgeed buusan xataa la shaqayn karin inoo baadiyihii baa dhammaad gabaabsi ku jira magaaladiina nooma dhisna dhaqankii magaaladana marka nooma dhisna dhaqankii baadiyihiina nooma dhisna maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay cilmi waxbarasho in la helo dadkii in wax la baro in adduunka lala socodsiiyo waxa ka jira ha ahaado waddan reer galbeed waddan carbeed kulli waxa ka jira adduunka ay la socdaan ay markaas hal mar iloobaanba dhaqankii soomaaliga ee ahaa dagaalka iyo colaadda ku salaysnaa inta iloobaan ay dhaqan deganaan iyo horumar iyo hor ukac ay ka fakaraan habkaas ay gaaraan marka qaabka ugu sahlan oo lagu samayn karo waxay tahay waxbarashada oo la baahiyo dadkana la fahamsiiyo oo dadkeena maanta dhibka noogu weyn waxay tahay waxaan nahay hadafayaal masugtayaal
قف أدكي وأسكا كعيا قف معني أنتو فريستا ما أنتي وحبرشو يعني معناها أكعي كرا أما كنت حلوقي كرا وحبرشو ويريا أفضل بوحة والربعة إن وح علم يقولون كسو دقان هالمر وح عقل كسو دقان هالدقيقة إسلام مركين وشكذا بسر رسكارا إن تاس مرك إن قادت كي لقى إلى اليوم اللي راد وروح وربا وتاك تاكو هي مربة تبرت هذا إسديتشيو ترتيب وحقول أو مش هصعد قبل عبي ساب لقيا عبا إن كيف إذا بدن تاي مش سرع تسان أسرع إن تك لقى راد يوم دقان تاس على الوضع هنيا إن بروفيسور إن ضد بدن وح يقبان رنتي إن لكن كا كوسالي سن رجولا نمدو مدام وقفك وقلب سنان يتقال يو بي يباد وحولا ورادين يو كبر باري ان مرول بينو قفك ديارو يهي انو تقال لما امو قف دفاع كتيرا هل كان مقالدو داتكو اي انت بدان اسكن بدون يهين مركا مالا اوران كرا مقالدو وحاكا فالقا دي نلوش قفك دولا نمدا او دولو دولان دول يهي لكن ميقا قفك ما هستوحكا فالا قريقا سي اما ورانكا ايا او اح يعني الدولد او مركا labadaasi arimood ma la oran karin miyiga waxay ahayd in lagu xayn daabo deegaankooda oo quruxdooda halka ay ku jirto ay ku ekaadaan arinta ma qabtaa adigu aan arintaas waan qabaa aan waxana igu dhaliyay aan xusuustaa aan 1993 ayaa aan waxaan la sheekaysanayay sheekha Soomaalida ay u qirsan yihiin inuu yahay ninka xagga diinta ugu boodiyay Allah uu naxariistaa Sharif Cabdi Nuur شريف عبد النور ayaa marka muhaadaran noogu jeediyay si toosan aniga mar aan la sheeksanay igu sheegay oo yiri waxa Soomaaliya ka dhacay ma ahayn qabiil qabiil ku duulay ma ahayn dowlad iyo shacab isku duulay ee waxa ay ahayd reemigii oo reer magaalkii ku soo duulay inta aan bay tahay wiir tafsiirkeeda oo marka waa sheekh diinta noogu badiyo Sharif Cabdi Nuur Allahu naxariistaa sidaas marka xaqiiqadii ah waxay tahay aan waxa ka dhacay Soomaaliya waxa ay reer baadiyihii oo reer beledkii ku soo duulay arinta marka waxa lagu damin karaa oo looga hortagi karaa hadda reer miyigii oo la xasiliyo oo la dejiyo waxa lagu sameyn karaa waxay soo galeysaa marka environment oo maadada aan PhD ku qaatay ah oo ah dadkan in meeshooda lagu hakiyo oo la dejiyo tusaale ilaan markii xamar la soo galayay waxa soo galay boqolkiiba 98 qiyaastii waxa la oran karay waa dadka baadiyaha ka yimid oo kacsaday intii derby chief ka meelaha joogtay kaliya marka sidaas si aynan u dhicin ayaa waxa la sameyn karaa dhaqan ah in dadkaas la dejiyo oo meesha laga reebo tusaale maxay taas oo kale taadaan u soo qabto isla waayadaas wax yar ka hor annaga aan burburaynay wax yar ka hor dalka Suudaan ayaa waxa burburkaas oo kale ku socday waxaa looga hortagay magaalada ayaa meel kasta oo laga soo galo waxa la dhigay checkpoint meel isbaara la dhigay marka halka la dhigay dadka ka imaanaya reer baadiyaha ba halka lagu control jiray haduu haysto warqad dhalashada magaalada inuu ku dhashay uu soo galay haduu ku dhalana ma loo ogolayn inuu soo galo marka taas oo kale xataa anaga hadda way nagu adag tahay saa warqad dhalashada ma haysanabe marka mid ka fiican waxay tahay dadka meeshooda in wax lagu baro meeshooda baadiyo biyo loogu geeyo meeshooda ay ku xasilaan si taa loo helo waxaa la rabaa gurguurka badan in la yareeyo waa hawl aad u badan laakiin lacagaha maanta ku baxa sida khasaariska iyo baatulo oo la baabiyo oo dhan baa lagu sameyn karaa deeqaha wadanka la helo dhan baa lagu sameyn karaa waxay tahay deegaan walbaba duddo baa la dhahaa baadiyaha reero duddo ah laba deris iyo laba duddo iyo sidaas la dhahaa derisyaal iyo duddoyaal meel deganba waxaa la sameynayaa seero baa loo dhigayaa seeradaas bay qoys walba u argaysa meel yar oo aan ku raacanayaa oo halkaas ku culcelinayaa oo ka daaqayaa geelashana waxaa la dhigayaa dhulka ku haboon geelasha oo hawdi ah baa la geyn karaa geela oo halka asagana lagu carbin karaa asaga oo isaga laftigiisu xuduud uusan dhaafin leh marka xoolihiina way ka manaafacsanayaan xoolo maanta dhan habaqtan ahay oo hayaan ku jiray aan laga malisi karo oo maxay tacadna laga heli karo macaan in xoolihiina marka ay waxtar u noqdaan ayaguna ay shidadu ka yaraato halkoodana iskuulo loogu furo wax lagu baro sidoodaas ay waxay kula ku gaari karaan dhaqankii reer miyigii reer galbeedka oo kale ku soo gaari karaan halkaana maalin walba baawro inta lagu soo mariyo caanaha laga soo qaado warshado caano la farsamayo halka caano laga soo saaro
عد لغا سو سارو هيلب بسل وحا سو نبا لسامين كرا او عد لجين وحا كلو عد لحوك لو ساري كرا ان باريها ايو كلونكا ان تدك لو لحيو لكن وحا سو نو وحا قار ايا تدك مسكحو دي ان لحسليو تدك انو مسكحو دي ان لحسليان وحا وين اوباهان او ماانتا وحا نقنا هاي قبل قستاتات تكتو سيبا ان رو وحا كسو بلو دا ان كسو حيقا بلدوين وحي حقا كحيقا لا وقوي انتا كحيقا ba khaasatan aan sheegaya oo waxaan ugu sheegaya qoys kasta qadadiisa ma haysto hadana qof shaqaalaha u jooga waxa weeyaan waxa naga shaqeysta in oromo iyo cid kale to in qofka ugu roono isla Soomaali shaqaalaysto waxa weeyaan in gobolada Bay iyo Bakool dad ka tagay oo Puntland iyo halkaas iyo Galmudug iyo tagay oo ka shaqeysta oo maxay ka shaqeynayaan wax kasta oo qof qaban karo qof kale ka shaqeeya qofkii isagu lahaana kama shaqeyn karo waana dhul beer laga tacban karo waa dhul si fiican loo habeyn karo laakiin dadkii ma dhaqaaqayaan qof walba wuxuu rabaa inuu boos ahaado loo shaqeeyo madax ahaado inta kaliya marka cudurkaas maskaxda inaan baal ka baabino mooyaane sida kale oo dhan xaalkii uu ku adag yahay cilada kale oo weyn oo naystana waxay tahay isku qaladka aan isku qaladno dhaqanka iyo diinta marka dhaqanka iyo diinta aad saykaaya qaldan waxaanu u baahanahay wax ee dhaqanka iyo diinta culuma kala saarta baan u baahanahay oo aad nagu weyn oo haddana ka kaliya dhaqankeena Soomaalida kaliya ma aha dhaqanka carabeed ee 1400 sano soo jireen ka ahaa iyo diintii baa isku laaqmay hadalka soo dhumay waxa loo baahan yahay culuma diinta si rasmi ah u taqaana oo wax dhaqamada ah ka suuliisa oo xun xun dhaqanka fiican macno ma lahan een way yahay qodobkan si aan uga gudubno een professor waxa jira dad asliyan miyiga ku dhashay ee dhalashada miyigu waa wax wanaagsan laakiin saa hore u sheegney waxa jira aragti qofka miyigu uu ka soo xambaarto waxa jira dad magaalada yimid 1906-kii 70-kii 80-kii magaalo joog ahaa 10 sano 4 sano ee ka badan laakiin wali u fakaraya geelka sida geel qaadnimada sida geel qaadnimada u fakaraya qofki noocaas ahaa wuxuu noqdo xilmaan wuxuu noqdo wasiir wuxuu u ordayay inuu madaxweyne noqdo aragtidiisana tiib geel qaadnimada wali ku foogan tahay sidee qofkaasi isaga laftiisa dib loogu xasilin karaa oo dib u curasho loogu sameyn karaa waxa ugu weyn oo taa loogu sameyn karo waxay tahay dadkaasi waa dadka maanta Soomaaliya aradka waa oo madaxda ugu sareysa ilaa madaxda ugu hooseysa 190 qiyaastan dhaho waa iska qiyaasa waxaan marka la marka sheegaya waxa weeyaan waa dadkaas miyiga ka soo cararay oo macnaha maanta inta joogta inta madaxtinimada doonaysa qof magaalo ku dhashay uu yaryahay inta madaxdan macnaha hadda madax ah midalan tusaale madaxweynaha hadda maxamed cabdullaahi farmaajo waa xamar ku dhashay waa madaxweynaha kaliya ee Soomaaliya soo maray ee magaalada madaxda muqdisho ku dhashay oo madaxtooyada albaab ka soo horjeeda ku dhashay een marka een inta kale oo dhan oo Soomaaliya madaxweyna ama ka noqotay ama ka sheegateena kulligood ayadoon midna laga reebin waxay ku soo dhashay Itoobiya taariikhdu marka la baaro waa baadiyaha Itoobiya aan dulkaas aan walwaal iyo dheer halkaas iyo shilaabo iyo kusoo kor ka dhacay dhashay marka dadka noocaas ah waxa weeyaan marka la fiiriyo waxa maskaxdooda ku rakiban meesha maxay ay ku dhasheen waa meel xuduud bay ahayd meel colaadeed bay ahayd meel cadow bay ahayd qarkood marka qabiil ahaan uma degi jirin oo tusaale markaan ku cadeeyo hatta kuwii hadda ugu dambeeyay oo jalalaqsi iyo kusoo dhashay jalalaqsi lafti waa iska xuduud Itoobiya weeyaan waxa weeye macnaheedu waxay tahay in meel colaad hiirahiirale ah ayay joogeen colaadaasina waxa ay cunug ahaan cunug yar asagoo ku ababisay in uu difaac iyo colaadeed ku jiro iyo isdifaac iyo wax dhac uu ku jiro tii weeye marka tan haddana soo gaartay oo aan haysata waxaana looga bixi karaa shacabka hoose in ay ka taxadaraan qofka ay xildhibaan u dooranayaan qofka ay wax kale u dooranayaan in uu ahaado qof maskaxdiisu hadduu baadiye ku soo dhashayna maskaxdiisu ay noqotay maskax ku milmi karta magaalada oo la qabsan karta oo reer magaaloobay inuu noqdo qof marka cilmi iyo inta yeeshay cilmigu uu daboolay caqligii baadiyenimada taas baa waxaa marka hawsha ugu horeysa waxay u furan tahay shacabka oo ku qasba oday dhaqameedkooda in uu soo xusho qofka ugu magaalaysan ugu reer magaalsan eeusan qofka reer baadiyaha oo dagaal yahanka uusan soo xulanin isaga oo markaas aan hungurina u xilanaynin
تاس وحوها بون أو بالشدة لو نحصاري كرو وسيدة يعني جيلت هاي وهاي تاي هرت ومك وريس وحبرس يعني وحن عاد عن تاس وحسوس تاي إن كون يسجل بقول يشن يسجاشن كي أي أن ماليزيا أنا وشوجا بوحة إنه يمد نتلا يرى أو محيط ذكر الحمر الشوهر أه أو مركز حتى له كذا ذكر عن حبة كفاية مكرم له كذي وجوهر كلية هايستا مركزو ننكي ان مغالدة واحن وريتي مغالدة يباديه بانكو وريتي مالا ان معنا تونل سيال كان كبحنا وبيان ليس ان وبيان كوركا مرنا وبيان هوسكا مرنا وحاسو دنبان تسي ننكا اوهين انبو درق اللي انتا كده هذا نيسي محاد عاي مركزو حو يرا هذا سومالي انا حلين كرا سومالي انا قال لي يدا يوم حاوكو حلين كرتا في رميت جوال سوبيها هي بحيتها دفع على لي هاي كل اللي أنت تعلم سوال سوورا أنت اللي كنا ولا نقع وارضم أنت سكيل بيجي هل كاسة ده لعمرك إن ذاتك لسوورا أدون كلا تصح كو يعني واحد لبرا يعني ميديا عن حسب ما أنت اللي قف يستأذنك أي أركان أو تعوضان إن سد أسبع حلق غلق من جاي واحد برشاس إن حوك الله سعره إن ويا إن أنت بدن إن ذاتك بير اللي ده مكلا ومسطلا أما مركي هراها إن واحد مدائن دركي سياسة دلقة صافي أما لقة ديري إن وضد غبو أو أنت بدن دولة نمضى أما دولة كنولا هذا لا أد أدق يقلف سنان يتقال يهيفتن ملها دركا سي أنت بدن والقو هادية جيسكا لقليا والإريا دا محيطة سبتها سليده وانا دركي مسكح دا وضن كهيد إنا يقو ما مولان والله يا هرت سياسة ده يعني أنت مرتي لبعتين سنة وكل احترا سفة عن إن هذا وحن درن سنة هاي ده كاسي إن أي يجي لفت جودو أنتي كعان أي كوي بديها أي كسي مرتي هذا الوين جهين محيط إن حق أفتح إن ما هذا النقطة يجي حق إن عليك يا إن فرق الجلسة أي يجي لفت جودو ما يرعيستان هذا يعني وما هو بالله بتمين جاي marka meesha hadii la isla soo gaaray waa meel macquul ah hal waa la wada kacay marka la wada kacay waxaan u baahanahay markaan dejin baan u baahanahay inaan wada degno anaga iyo sam si aan u degno waxa way in la isku garab wado wacyigelinta waxyaalaha iyo wacdaraha ka dhacay adduunyada iyo waxbarashada in la isku dhaxwado isla markaana lagu wada qaabkan cadaalada hadda la biday ee 4.5 وأنا أنو ده هو سحوي يعني 4.5 ويا واحد كله تو أنا كويشين كرنا ماشي مترو وين كرنا واحد مدور أنا لا أركيس أو آه ريبل نين تانكس أو ريبل نين تانكس أو تاسو الدين تسلم كرنا معنا يا يدي سو حل أهوي يعني ويا هاي أنت أيام كسر في ميرنا غضب كاسيد دم بنا مركلة أيام تبوا دكانينا برنامج كني أنا بعد درنا دم على المي يدو وقت دولة نمط الله مرو ما أنت لما مرتين نوها بروفيسور قاسم عرس فارح وجوجا دالك كندا ان مدن ادبا كاغه مدعلنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ومع السلامه.